reer sheekh cali maye oo uu horkacayay sheekh mukhtaar sheekh shuute sheekh cali maye oo salaan iyo tacsi gudasho u tegay halka ay taallo gogosha tacsida allah u naxariistay hooyada dhashay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane sheekh shariif sheekh axmed elyaas sheekh shuute oo ah guddoomiyaha beelaha banaadiriga yasca maxamed cali iyo brofesor saalim aba cali ayaa qayb ka ahaa shakhsiyaadkii tacsida ugu tegay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee soomaaliya kutub iyo buug uu qoray brofesor saalim aba cali sidii aniga haddaa idan tibisa akrina waa idmaya sayidi maasha allah tacaala heer allah kusiiyey alxamdulilah waxaa la heli kara maa waxaa kaloo jira ninkaas adagaa waxaa la yidhahdaa brofesor saalim aba cali waa ciidamada ha waxa waaye waxuu may aba cali kale waay ha marka waxa waaye dadkii agriculture macalimiinta ka ah waaye marka hadda bugaag badan uu qoray laba ka mid ah yir madaxweynaha inuu hadiyaan rabaa tafadal intaas kadib waxaa xigtay kelmo tacsi ah oo ay jeediyeen reer sheekh cali maye oo horkacayay sheekh mukhtaar sheekh shuute mudan madaxweyne ilaahay khayr ha ku siiyo waa ku faraxsannahay inaan baabilno marka ugu horeyso hooyo waxaa waaye beryahan dhan qalbigan ku haynay ikhlaaskan akrinaynay allah gaarsiiyo qabrigeeda allah ugu qabooji marka waxa waaye sabar iimaanna allahna wada siiyay hooyo soomaaliyeeda ee soomaaliya oo dhanay ka dhexaysay marka insha allahu tacaala annaga intaasaan u nimid waxa waaye wixii qalbigeynu ku jira farxadda aan idin qabna le waa reer sheekh muusaciga leh reer allah idin siiya waana waalidkayni waxa waaye awlaadiyaan nahay ducaawlwalad lilwaalid ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya insha allah ilaahay inuu horteena cafiyo janatulfirdowsa ilaahay ka waraabiyo marti la jecel yahay ilaahay ka dhigo maasha allah jazaahu llahu khayran marka insha allahu tacaala aad iyo aad ixtiraam iyo taqdiir aan u haynaa insha allah gaar ahaan aan kugu nimid tacsiidii waalidataada maarata hooyadaadii ilaahay janatulfirdows ha ka waraabiyo annaga reer sheekh cali maye waa u duceyna intii tabartayn ah mar kastana waa u duceyna mar kastana adig waa kuu duceynaa gebagabadii waxaa goobta lagu qoran saaray sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya waxaana halkaasi loogu duceeyey hooyada dhashay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasno cabdulle isaaq oo dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay ku geeriyootay dalka isutaga imaaraadka carabta man shaa wasaca kursiyu samaawaati walarda walaa yauduu xifdhumaa wahwa alcaliyu alcadiim alxamdu lilah wathanaau lilah washukru lilah calaa jamiic nicmi illah xamdan washukran yaliqaani bijalaali illah wajamaali illah wakibriyaai illah wasuldaan illahi daa'imayn bidawaam illahi baaqiyin baqaa illah fi kuli lamxatin wanafasin cadada xasan cabdi warbaahinta goob joog muqdisho mudul real estate mashaqo intii hore la soo maray marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray maanta waa laga gudbay ma fahmin mudul real estate baa maanta timi magaaladu way dhismaysaa guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyey allah muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraandarsanaa ilaan waa shirkadda mudul real estate oo magaaladeena timid shirkadda mudul real estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha wirehouse-ka kiraynta maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah apartmentska iyo dhismooyinka kale shirkadda mudul real estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo howl ku dhisan hubanti tayo sare iyo qiimo jaban mudul real estate waa waxa ay la gaartahay waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay mudul real estate mudul real estate xafiiskooda waxa uu ku yaallaa xaafadda taleex ee degmada hodan wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 1 4 7 7 ama eber 6 1 4 4 9 16 mudul real estate mudul